howlgalkan saacadii la soo dhaafay ay sameynayeen ciidanka booliiska dowlad goboleedka galmudug ayaa waxay ka sameeyeen degmada dhuusamareebe caasimada dowlad goboleedka galmudug, waxayna kusoo qabteen qamri. howlgalka kadib goobaha lagu gubayay qamriga waxaa warbaahinta kula hadlay taliyaha saldhigga booliiska degmada dhuusamareebe iyo sidoo kale duqa caasimada dowlad goboleedka galmudug, waxayna si wada jir a u tilmaameen in ay soo qabteen nasaqdii dhexe xalay. waxay ku guuleysteen ciidamada amnigu inay gacanta kusoo dhigaan qamrigan oo hadda hortiina yaala. waxaan rabnaa qaabkii lagu soo qabtay ciidamada amnigu baaritaan ay sameeyeen, guryaha ka sameeyeen, waxay ku guuleysteen inay soo helaan qamrigan iyo dadkii waday oo runtii ahaa dad dhib ku ah ama lid ku ah amniga. saddex qof oo ka mid ah u xiran waxay hortegi doonaan sharciga. mar dhow ayaa maxkamadda la horkeeni doonaa haddii alla idmo. ciidamada amniguna runtii aad ayay u dhabar adeegeen, waa mahadsan yihiin, aad ayaan ugu mahadcelinayaa. runtii shaqo fiican ay qabteen. waxaan rabaa inaan hal qodob kusoo koobo. waan ah digniin inaan uga digo dadka caadaystay falalkan xun iyo muqadaraadka inay soo geliyaan caasimadda, inay la kulmi doonaan cawaaqib xumo maadaama ay keenayaan wax dhib ku ah dadka muwaadiniinta iyo amniga inta waliid ku ah. waxaan rabaa inaan uga digo oysan mar dambe aysan waqtigooda iyo qarashkooda midna aysan ka bixin, inaysan isku soo dhugoynin. waxaa hortiina yaalla waxyaalahan qashinka ah, qurunka ah, nijaasta ah, sida kitaabka qur-aanka lagu caddeeyay nabiguna noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ilaahay markuu kaga hadlayo aayadaha qur-aanka khamrada iyo waxa la midka rijisi baa lagu tilmaamay taliyuhu sida uu caddeeyey. waxaa u xiran dadkii keeno deegaanka soo geliyey, ama ganacsi ha ku keeno, ama nuuc kale ha ku keeno. insha allahu galmudug meel kasta waxaa ka howlgala ciidamadii amniga. waxaan rajaynaynaa ninkii deegaano kore iyo degmooyin kale ka soo dhiibana xabsiga inuu la soo geli doono oo aysan kuwa la soo qabtay keliya ahaan doonin. marka hore dadka muslimkan waxaan leenahay walaalayaal, waxaan yaalna idinku khaldin, waa ashyaa xaaraam ah. in beytkaada la soo geliya ma bannaana, inaad beecsata ma bannaana, inaad cabtana minbaabi oblaa waay waa ka sii daran tahay. ha laga joogo. waxaan u sheegaynaa cid kasta oo isku dayda inay ka ganacsato ama gurigooda lagu soo qabto inay ciqaab la kulmi doonaan. ciqaabkana waxaan leenahay walaalayaal, midka adduunya midka aakhiraa ka sii weyn. waxaa jira dad lagu raad joogo sida saraakiishu inoo sheegeen. wuxuu yidhi luqluqmaru laasim laamiga waa imaan. bahashaa ninkii soo qaada ma qarsoomahayo, gaarigii soo qaadana ma qarsoomahayo. waa wax shareecada islaamka xaaraam ku ah. annaguna insha allah waa xarimnay in deegaanka la keena ma ogolin, mana ogolaan doonno. dadka guryaha kiraysanaya ee gurigoodii oo isle lacagaad ka qaadateen waxaan shareecada islaamka ku bannaanayn lagu dhex samaynayo, hadhowita saamaan bay ku yeelan doontaa. nin walba gurigaada waxa lagu dhex samaynaa ogaaw. wixii aad aragtana amniga la soo xiriiri. waxaa soo haray laamaha amnigu horena waa u howlgaleen, haddana waa ka howlgalayaan. waxay xaq u leeyihiin guri kasta inay baaraan, inay amni darada la tacaamulaan, inay ka hortagaan alaabahan qashinka oo kale inay ka hortagaan. maxamed toone ciilaw, wararka telefishinka star dhuusamareeb.